sida la wada ogsoon yahay guddiga qaran ee xakamaynta laba kacleynta caabuqa COVID-19 gaar ahaan guddi hoosaadka wacyigelinta oo horey go-aamo looga soo saaray ayaa waxay tahay in sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen uu sii badanayo baahida iyo faafidda cudurkan in coronavirus COVID-19-ka dadkeennu markii hore sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad ma ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah, maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado dugsiyada qur-aankii in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka ragtimaya, waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna maadaama culaysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar. Wasaaradda caafimaadka lagu soo aroriyay afxirashada gobolka Banaadirna ilaa 500,000 lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas. Dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17 degmo arrimahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saarno, u wakiilano badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.